وزارد حنانا دا حولها يهور مرينتا كلوميسيغا سومالي لان ايا مغالا دا برعو كوغاباتي توابر كوسابسان وحصوصار كعلاف كو حولها يه معمول كدل داق سميتكا توابر كريو كيقيب جليان دخاتير نقون دونا توابر اياش وحصوصار كعلاف كو حولها يه معمول كدل داق سميتكا ايا وحا توابر كني فولينيسي وزارد حنانا دا حولها يهور مرينتا كلوميسيغا سومالي لان هل كسيدو كلا مشروع عني لغمال جليه مشروع بيولو واه مشروع لغمال جليه بانكا دونكا اسودوها وزارد حنانا دا حولها يهور مرينتا كلوميسي قبل كتقدر دكتور سيد علي الرشيد محمد أي فافاين كبحيي مهمة وتوبر كني ليهاي إن ما دام وسارد أي أباري صن غنغنا يان على في حولها يد الدقسمات قاد مهم يهاي إن توبر كنوح كسابسين يهاي وتوبر كتوبر ياشا يعني سو حصوصار كعرف كحولها يو مارين تا الدقسمات مركا مشروع عن قيب وين بو إن شاء الله كنغنا دونا كوسارد هان دخاتير توبر كقريب جلسة حلو بهاي إن شاء الله يكون واحد سمين دوران. ده كيسي توبر دوران سأعرف كحول الله صو صارو يو مارين تا لدخس ميت. مركا واحد ليه كفايز إن شاء الله سيف عن توبر كقريب فايز ده. ده كإنه آدي آدي يكون بهاي هين إن أقانت الله سو كتب يو. مركا إن شاء الله حرتشيني أنا علم جاه وليسان. مركا لبعض ما دام لفتي دغسمت خلاف بدن كينو اسغ لفتيسا كوسالهان وي لو باهي ان وخي خلافاتك سي لو يريني ان لفتيدين خوغ سارنو marka toobarkuna aad buu muhiim yahay marka waxa rajaynayaa insha Allah toobarka ka faa'iistaan madaxa mashruuca biyole ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalumeysiga Soomaaliland Dr. Ibrahim Cambe ayaa timaamay faa'iidada uu bulshada u leeyahay mashruuca biyole mudan gudoomiye anaga wax u kasocna wasaaradda xanaanada xoolaha سلامر كان مشروع عمل قلني سو بنك دونك والله يقانو بيوله قيبة بدن يوكا كوبين يهاي تبابر كان هالكن قاضن إنا وحكو سابسي يهاي عالف كحولها هي مارين تيسة سيب البلارن يعني هالكن خبرة دو إن شاء الله سيدا ترينينج مقعو كم وقضاء واتبابر لكن إنه يهاي إكسبرتايز نا أو إكسبرتيز يهاي خبرات خبيرة وداعي ينا سيرون تيبل أوف بالوف ديو خبرة هان لو وداعي يو أي أيضا لما يشتغل أو قف والبوا قوي هن مركا على فكا حوله وحصوصار كيسة إنه قوم نر والبك الدولينا سيدنا بارح أي نجو وثاق هين لهين أما يجو صار نقطة قطعي أي على فكا حوله oo wuxuu ku saleysan yahay mashruuc biyole marka la qodo dhaamamka iyo biyaha ayaa la eegayaa nolosha xooluhuna dhaamka agtiisiga hirgeli lahayd marka qaabkay khabiirada halkan fadhiya ay hadhowta tababarada u sii bixin lahaayeen marka dhaamamka la qodo waayo mashruuc ayaa ka kooban shan wasaaradood oo wasaaradda xanaanada xooluhuna ka mid tahay qorsheynta ay leedahay hoggaaminta beeraha iyo deegaanka intaa soo dhaw isku wada daro shan wasaaradoodii oo hoggaaminaysa wasaaradda qorsheynta waxay isla wada eegayaan meeshii dhaamka laga qodayo marka laga qodo oo lixda gobolba ah weyna soo mari doona mashruucu waa bilow in xagga gobolada kale ma aan idhaahdee wixii wad baanku bixiyey waqtigeedu haba horeeyo laakiin inagu waddankeenna Soomaaliland ahaan imikun buu ka hana qaadayaa gobollo badan bay marayaan beri dhow baa wiiki ku xiga sida noo qorsheysan surveyga ugu ballaaran la qaadayaa la helayaa meeshii goobti ku habboonayd ee lagu qodi lahaa dhaamamka marka dhaamamka la qodo gudoomiye ayaa la doonayaa noloshii kale ee xoolaha iyo dadkuba sida uga hirgeli lahayd gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday wuxuuna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland ku amaanay doorka ay kaga jirto dalka waxaan mar labaad halkan uga mahadcelinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee qaranka u yeeguman horumarinta xanaanada xoolaha oo runtii qayb weyn ka ah in xoolaheennu maanta ay badqabkooda iyo caafimaadkooduba runtii lagu faari karo iyo wasaarad ilaa heer gobol ilaa heer wasaarad waa idin mahadcelinaynaa waxa kale oo muhiima maadaama gobolkan uu yahay gobolkii xoolaha in mar walba ama aqoon ha noqoto ama wixii la qaban kare ee ha noqotee in mar walba gobolkan
runtii uu budig u yahay xoolaha qarankan. Saa daraaddeed aqoonta maanta halkan lagu bixinayaa wax weyn bay anfacaysa. Maanta halkaa markaa ka qaadataan wixii la idin baray, dabcan waa inaad sii gudbisaan oo ummaddii xoolihii ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinkii u daadajisaan aqoontiinii cilmigeena maanta halkan runtii aad ka barateen. Waana idinku faraxsanahay, waana noo muhiim qofkan wax gacanta looga dhiibo wax ka qurux badan maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa la dhiso, taasuu ummaddana wax ugu taraya, qarankana wax ugu qabanaya. Marka dhakhaatiirta halkan fadhiya waxaan ku boorinaya idinku marka horeba aqoon u lahaa, haddana aqoontu inay u baahan tahay maalin walba iyo habeen walba in loo gudo. Sidaa daraaddeed ka gobol ahaan wax weyn bay ka bedeli doontaa runtii qorshayaashii hore. Waana idin soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Gobolku waa gobol xad aad u ballaaran leh, waana xoolo dhaqato. Wasaaraduna runtii qeyb weyn oo muhiima bay ku leedahay gobolkan horumarkiisa. Waa ogeydeen xilligii abaaruhu dhaceen, intii yaraa in lafestoogii intii la xiray baa dadku ku baxsaday, boqolkiiba 60 dadkii xoolo dhaqata ahaa gobolka waxaa looga soo guuray dowlad deegaanka oo xoolaheedii halkan lagu xareynayay. Marka aad baan idinku mahadcelinaynaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada qarankan u hayo runtii ee ballaaran ee maanta wasaaradaha qarankan uu ku faanayo ay hormoodka u tahay. Idinkana waa idin mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa Maxamed Ibraahim, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.